مالنتي وقوات كيدا أي يوهايد هو انت مقالة الله سعانو دي حارونتا قبل كسول وواي سو قارسيين عيدا مدى قلب كسيدا خساريه يوقو بلادنا اسكو هوري مادا يكوغ عن هوريين وبلاب ماي لحدي صبح نموها أي وحا اي سو عفجارين سو مجيستياشا قلب كسيدا اي سو مالي لان افرتي قلب نمو وحنا إلا وريجين فريسيمو عصوبوه أو كويا له مقالة الله سعانو تسيدا وكالي تيرادا لما شادا اي هو انت أي وحا اي كورو لعفتي تطباتا dhaawaca ayaa waxa uu marayaa inta la og yahay 120 iyada oo laga gubay 6 gaari oo kuwa gaashaamana ciidamada militaryga ee Soomaaliland ayaa waxa ay la wareegeen 3 gaari iyo goobo muhiim ah oo ay huwanta u naafan doonto sidoo kale waxay soo dhiibay cutubo ka tirsan huwanta oo ay saraakiil sarsare hoggaaminayaan tanina waxay ku cadeynaysaa jabka laxaad kale ee maanta soo gaaray huwanta magaalada Laascaanood inuu yahay mid aanay dib uga tamarinay warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliland oo ay warbaahinta xuquuqaha la xiriirday ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen 6 subaxnimo ee saaka inay isku horimaad ballaaran ku soo qaadeen huwanta magaalada Laascaanood oo garabsanaya ciidamada maamul goboleedka Puntland iska horimaadkan oo ay 3 jooho kaga soo qaadeen ayaa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu diyaarsanaa waxana ay soo gaarsiiyeen khasaare la hadli kaasi oo sababayo saanada ay haystaan oo aan ahayn mid wanaagsan iyo sida oo kale khibradda ay ku soo qaadayaan iska horimaadyada kala duwan oo aan ahayn mid si weyn looga fikiray ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka gacan sareeyay dhammaan ba iska horimaadyadii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo aageeda ayaa waxa ay la wareegeen fariisimo cusub oo ay u naafan doonaan huwanta magaalada Laascaanood waxana la arkayay ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo la wareegay siroga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaasi oo ay si weyn ugu dhaadan jireen huwantan halkan mudooyinkii ugu dambeeyay fariisimada kulan iyada oo fariisimadaasi iyo saanad military oo kala duwan laga la wareegay ayaa waxa soo gaaray khasaare baaxad leh oo dhimashadiisu ay 70 kor u dhaaftay sidoo oo kale dhaawaca ayaa 120 inta la og yahay ah iyada oo warbaahinta xuquuqaha la xiriirtay ila aad ugu agdhow hawlwadeenada huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tignika tiradeedu badan tahay iyo sida oo kale gaadiidka gaashaaman ka gubay waxana ay kala wareegeen baabuur tiro badan oo ilaa iyo hadda aanay saraakiishu noo xaqiijin cadidkooda maadaama ciidamada militaryga ee Soomaaliland ay leeyihiin fariisimo kala duwan hadda waxa si sax ah loo ogyahay 6 tignika ah oo ay ka gubeen ciidanka Soomaaliland iyo sida oo kale 3 gaari oo laga qabtay ciidamada militaryga ee Soomaaliland ayaana waxa ay isticmaalayaan khibrad dheeraad ah iyo sidoo kale saanad casri ah tababar ay haystaan kaasi oo waqtigan xaadirka ah aanay haysan ciidamada huwanta ah ee ka soo horjeeda waana sababta keenaysa khasaare tiro badan oo dhinacaasi soo gaadha iyo sidoo kale fariisimo cusub oo lagala wariyay hase yeeshee iyagu duulaanka waxa ay u soo qaadaan inay wax badsadaan oo fariisimada muhiimka ah ee ciidanka Soomaaliland haysto kuwaasi oo cunaqabatayn ku haya maadaama oo wadooyinkii isku xidhaayay magaalada Garoowe iyo Laascaanood aanay u furnayn si ay caqabadaasi isaga hor qaadaan ayaana keenay duulaamada waqtiga badan la soo diyaariyo ee khasaaraha kala duwan uu ka soo gaaro iyadoo sidaa tahay maalinimada tan ayaa waxa ay ka duwan tahay dhammaanba maalmihii ka horreeyay waxaana soo gaaray khasaarihii abid ugu badnaa 8 bilood ee uu socday xiisadda iyo sidoo oo kale iska horimaadyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo khibrad iyo sidoo oo kale siyaasad military ku shaqeynaya ayaa waxa ay uga gacan sareeyeen huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si awood sheegasha maadaama oo ay iyagu nabadgelyada ah iyo xasiloonida si weyn uga soo horjeedeen 6 bilood ee ugu dambeysay tanina waxa ay caddayn u tahay halganka ay wadeen 8 bilood ee ugu dambeysay xulufada bariga Sool inuu yahay mid lagu hoobtay dhalinyaradii la khalday ayaana fahmaya in nabadgelyada iyo xasiloonidu tan u tahay ayna Soomaaliland ka tirsan yihiin waxaana taasi caddayn u ah si tarab tarab ah ayay isugu soo dhiibayaan saraakiil sarsare iyo sidoo kale cutubyo ay hoggaaminayaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland
maanta ugu dambeysayna qaybta 7aad ee military-ga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qaabilay ciidamo ka soo goostay huwanta magaalada Laascaan oo ay saraakiil ciidan hoggaaminayaan. Tanina waxa ay muujinaysaa dhammaadka iyo soo afjaritaanka huwanta magaalada Laascaan iyo hadafkii ay lahaayeen 8 bilood ee ugu dambeysay. Wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.